soo booqday mid ka mid ah guryaalka ugu dheer magaalada Nairobi waxaan saaranahay dabaq dhan ilaa iyo 22 oo biyaano ah markaas oo jeedaan asxaabteyda aan jeclahay dhamaantiina waxaan u jeedaan halkaas waa dhulka waan soo dhaweynayaa zoom aan dhahay waan dheereynaa mujida dadkii waa kuwaay dabaqan meesha uu ku yaalay iniga idin ka rabaa ma sha Allah waa jeedaan magaalada ma jeceshahay Nairobi xaafadahan waa jeedaan waa xaafad kamid ah Islii xaafadahan in aad sheegtaa loo baahan yahay marka ila daawo saaxiib hadalino ila daawo anshaqa watay Nairobi ninkii ka saayo ninkii aan ka seelin waxa waade yah la ka saaya dhan Soomaalida ogta amreena ila daawo anshaqa حجدة هذا جدان مستر فنحلا اسلا جوجنا meeshan gurigiisa waa aydan dheereena jidaan meesha jidaan xaafadaas meeshan cooska waa elborka magaalada weeye elborki qaybtiisii soke oo taanku aheed waa qaybtan kale teen waxa waaye waa ka shaqshantri qofkii ka saayo dabaqaas inuu shaqshantri ayaan jeclahay ما شاء الله وجدان اسمها كسعودو حافظة إسلي اسمه بدنها كسعودو دقيال أد وفر بدن دبقة سأوجدان ودلسن سانش الله هاي دلسن وهاي دبقة ما شاء الله والله هو سعودان ما شاء الله مجال واتاي لا للنيو ما شاء أنا كده عن كبغو gaylalisaye midkaas oo meesha ku jiro oo madax xoqoonay mujidin ana guduudka geedaha hoostooda ku jira waa ka mujida xashishu cabaya mid kale uu taagan yahay billahi kala Nairobi waxa wadaday haysaa Nairobi dad bay haysaa caruurtaas oo jeedin إلا الدابو هذيقنا إلا الدابو عشقا والله بالله إنه عادي ماهن حافظ إسلي وجدان سايو اسمه سو ما شاء الله وحان صارنا هاي متكملة دبقية عن صارنا هاي وكا دوتي مركان بلان كانوا بحدوتي وكبقون دونتان إن شاء الله حافظها مقاعد إسلي إنه عادي معهن دوقية سوي اسمها وجدان بدأ يجري السافير ما شاء الله حال برا سيدي الله أخوة ما شاء الله يريد سوا إسلي حلو وجدان dadka dhan magaalooyinka sidii hore ma ahan xaafadaha waa ujeedaan yaraan ka gaabina waa ujeedaan xaafadihii ma sha Allah dadka sidii ogol u socon jireen uma socdaan hadda waxa waaye aan ku leeyahay magaalada dhaqsiga la kala xaroonaya xalay meeshan waxa ka dhacay usha adduunka ka dhacday xalay dadka aad iyo aad loo qaraacay meeshan askarta adduunka buuxday xalay nin baa halkaas garabka laga jabiyay xalayto gurigan uu degan yahay oo Greyga ninka odayga maanta dad badan oo Soomaaliya u imaado soo booqanay والله ما شاء الله وحان ليهي حدي لا غارو
6:30 gurigaaga ka soo bixin adigoo raali ah oo maadsan. magaaladu waa iska dhib badan tahay, magaaladu waa magaalo iska dhib badan, magaaladu waa iska dhib badan tahay. gurigaaga ka soo bixin haddii la gaaro 6:30. ciyaartan Soomaalidu iska sheekeysanayaan odayaal waa rag kaloo geeskaas ku jiro asigana ujeeda midkaas meesha soo socda ashiisha ku cabayaan koonaha. Soomaali waa washeen magaalada waatin Nairobi ma aqaanahay dhihin. qaybtan oo ujeedo kaamiradan kugu ayaa qaybo badan jiro oo magaalada ka mid ah oo aan kaamirada aan ku qaban karin. magaalada markaad isku daydan inaad duubato kaamiro magaalada la soo baxdeen waa lagu qaraacaa. askarta Kenya ma ogola in kaamirada loola soo baxo magaalada gabi ahaanbo, ama townka aan noqdo ama magaalada suuq yar oo ku yaala ha noqoto, maba la ogolo. usha ka horeyso marka waxa intii lagu uleen lahaa waxaa fiican inaad edeb yeelato oo siciliso. marka maasha Allah Nairobi waa ujeedaan Nairobi waxa aswa Nairobi la ujeedaan Nairobi sar magaalo aad iyo aad u weyn maasha Allah. kaamirada inaad duuban waxay ugu dhalisay gabar xaamilo ah oo hadda soo adeeganayso oo halkan dabaqaas gariga hoostiisa ma aan duubin, laakiin waa la isku soo baxay. xanuuna meeshaas gaarigaas meesha yaalo ayadoo agtiisa maraysaa xanuun qabtay dhalmo maasha Allah. markaa gaari buksaa lagu orday isbitaalka loo kaxeeyey maasha Allah. markaa dabadeedna waxaan arkay markaa inaan daawan karo halkan maasha Allah. iyadana dhalmo waa Allah u fududeeyo, fooshay qabatay Allah u fududeeyo. markaa dabadeedna waxaan arkay meel sare inaan saaranahay oo aan u baahanahay inaan wax duubi karo. wax inaan duubine aan jeclahay, waaba jeclaado inaan wax duubo, waana jeclahay asxaabteeda inaan u soo bandhigo waxaan duubayo magaalada iyo quruxda badan iyo xaafadda iyo quruxda badan iyo wallahi meel walbo aan joogo wax walbo aan duubayo inaan la soo socodsiin doonaa laga daymi darnaanin. xaafadahaas ninkii ka saayo waa in soo dhaweynaa xoogo majengo waa isku raranka xaafadda Islii oo u dhow Kamukunjile ka mid tahay. isku raranka waxa waa Kebero maahan, Kebero waxa waa ma dhow 20 kilomitir noo jirtaa marka Nairobi laga baxayo, laakiin meeshan Kamukunjile ka tirsan tahay. waa kana isku raranka guriga halkaas ay gashid alaabta taalo. waxaan u maleynaa madaxda wadanka taa inaysan dhigan karin. guriga markaa kor ka arkaysan waxa waaye waa baaba. marka iska fiiri meel walbo aad joogtid iska fiiri. inaba caadi maaha meeshan. وجدين غيرش حافظان ما شاء الله. Soomaalida Allah badiyo badiyin Soomaali badan ma sha Allah jira halkan jooga. Allah ka ziyaadiyo Soomaalida taana Allah siiyo dadkeena waa jecelahay ad barakeysan Allah ka dhigo. annagana waa kana hadii soo duceeyo wada aragtaan haddaad aragto noo soo duceey sawirkan quruxda badan subscribe noo saar sidii share garay comment ka bixi. muuqaalka waa muuqaal casri ah oo saaxiibkiina Xasan Cabdi oo idin balan qaaday inuu wax walba u arko idin soo duubo. dabaqan aan saaranahay markaan ka digo waa kala socon doontaa insha Allah. wajidaan dabaqan oo soo degay dabaqa waxa waaye wajidaan qeybihi hadda waxa imaaday 12aad ilaa qeybta koraan rabaa inaa aado. saxaabteyda aan jeclahay wajidaan qeybta ugu hooseyso gurigiisu dhisan yahay. waxaan Soomaaliya dhisatay gaar ahaan nin madaxa dhistay Cabdiweli Gaas saa u taqaanaan ra'iisul wasaarihii Soomaaliya hore gurigiisaan joogaa ma sha Allah.
وجدان حافظ واتاي قيبت كلام سعرنا هاي ما شاء الله إسلي واتنا وجدان وعنا وإسلي قيبان نكي كسايا نكي كسيرين وحواسي وطالله قنع اسم لها با حافظها وحوا لما سو كوبي كرو إسلي واتاي وجدان وعنا إسلي نكمات وين أو لقى فربو أما لقى دسايو إسلي مول إسلي واكاي نكمات كان على دسايا ميشان اسمها كسعودو ونكمات كوين حافظ إسلي لقى فربو إن شاء الله 2022 قال فرع الله دسميس وصعدا إنجنيريال جينها لقى كينه waxaan dhan oo jidaan waa xaafada Islii magaaladan saan bilacdo qurux badan wadankeena Allah ka dhigisaan sidii ka qurux badan insha Allah waa jidaan quruxda magaalada garoominka wax walbo aad jeceshahay waxa hortaada ka muuqdo meeshan waa isbitaalkii weynaa qaybahaas bigiyaalkii dadka qaadkii wixii waa guriyaalkan waa ka Boomani waa jidaan ma sha Allah isku rarankii waa ka qaybaha kale waa kuwa u jeedaan Soomaa alla daawasho bilacdan quruxda badan ee magaalada waa u jeedaan sida quruxda badan ee caasimadda wadanka Nairobi gaar ahaan xaafadda Islii waa u jeedaan sida ay qurux badan tahay magaalada xaafadan waa xaafad qadiimi ah Islii waa u jeedaa haddaad hore u imaado waata haddaad u imaanin hadda ka bogo Islii markaad joogin waa meel aad u qurux badan markaad joogtini waxay leedahay luqad aad u fara badan iyo waliba koono aad u fara badan saa u taqaano Islii waa magaalo qadiimi ah la soco barnaamijkeena kana bogo xaafadan quruxda badan oo jidaan waa xaafadda Islii isku raranka waliba ganacsiga Soomaalida ee xaafadda Islii ma jeceshahay ganacsi inaad ka samaysato xaafadda Islii macnaheedu ma ahan inaad imaado oo kali adoo ka maqan iyo adoo joogo intaba ganacsi waa ka samaysan kartaa xaafadda Islii waatina waa u jeedaa quruxda iyo bilcada ay leedahay xaafadda Islii waa xaafad aad iyo aad u qurux badan markaad joogtini wax walba maankaaga ku jiro waad ka helaysaa Islii waa isku xirka East African Enzima East African Business Community waa halkan waxaad arkaysaa cadaan black iyo waliba carab isku jiro oo halkan ka xamaasho oo waliba ka shaqeysto Islii waa meel dalxiis iyo waliba deen iyo deeq iyo waliba business management laga barto diyaar ma u tahay inaad ka qayb gasho Islii hadday tahay macnaheedu haa ka soo qayb gal Islii waa xarumo aad u weyn oo waliba jecel dadka inay soo dhageysato Islii way ku soo dhaweydaysaa magaaladan quruxda badan waxay ka mid tahay Islii ila soco daawasho wacan Islii marka aragto waxaad arkaysaa wax walba maankaaga ku jiro oo waliba magaalada kaaga muuqdo ma ahan macnaheedu waxay tahay macnaheega iyo aragtideeda Islii inaad ka bogato wax walba oo baahan tahay haddaad jeceshahay inaad ka bogato Islii wax walba maankaaga ku jiro waad ka helaysaa Islii wax walba waa u jeedaa qaybtan iga dambayso waa ka Islii wax walba aad jeceshahay waa ka helaysaa smart ma ahan qaybahaas kale waa u jeedaa Islii maamulshadeena soo socdana kaga bogo Islii waa goob qadiimi ah oo waliba caan ah oo waliba jecel dadka inay soo dhaweystaan haddaad jeceshahay ma fariin aad u farayso asxaabtaada inta kale ka bogo Islii waa magaalo qurux badan ma sha Allah jecel iyo necab inta isugu jirin imaw Islii kana qayb qaado ganacsiga maanta ka bogo bulshada ku nool Islii quruxda geedaha bilacda ku soo jeedinayso intaba waxaynu saaranahay guriga ugu dheer ee xaafadda Islii korkiisa ma sha Allah nala socdo qaybaha dambena oo jeedaan laba gabdho qurux badan oo Soomaali ah oo iscilmiya waan garan waayay afka la iska shuminaya waan garan waayay shumiska iyo waxyaalahaas ka dhacay meesha marka ma sha Allah quruxdan oo jeedaa xaafadda Islii iyo waliba nidaamka waxa jiro ka bogo waa tahay xaafadan waa 12 Street xaafadda Islii waa u jeedaan wada guri qurux badan iyo waliba guriyalkan oo dhan waxa iska leh Abdul Gas madax rasuuliyadii hore ee Soomaaliya kana bogo waana u jeedaan fariinta halkaas waa Jam Street haddaad hore u maqlin ama aqoonin Jam Street waa ka
Garissa Lodge dhabarkaas dambe ee dabaqaas u jeedid waa Garissa Lodge ma sha Allah Jam Street oo dhan waa ka xaafadaha magaalada Islii ka buugasho wacan magaaladoo dhan waatin halkaan ay kaaga muuqataa adigoo ka buugan karo hadda dalka joogtay hadda dibadda joogto waa ka buugan kartaa magaalada wada quruxda badan waa ujeedaa garoonka diyaaradaha weyn ee Islii ma sha Allah ka buug wow garoonkii waa kaay waa ujeedaa 12 Street koonaha ما شاء الله هل كان اسمه هذا اللي قبل أبي ربا والخوذة يا الدياري بيا قلين هذا بيا سال قبل حين روا جدا حق ساكش قينا حافظها إسلين وميل شدن وما شاء الله واكا هل كان واتو ألف ستريت نبرك الدنبن والبورتي وينا عيدنك ما شاء الله وجدا أجش كشنتري كيف تجام كسكور رنكا شو ألف ستريت بكا 11 واكا وجدان وفاست افنيو اي سكند افنيو لبضبو وجدان لبضبو ما شاء الله اصحابي الى الصعوده waxaan jecelahay barnaamijyaal oo xiiso badan inaan idin keeno iyo waliba muuqaalo cajiib ah oo xaafada Islii inaan idin kaga soo duubo ma sha Allah wajidaan xaafadan quruxda badan xaafadaha korkooda markaa kurtid waxaad arkaysaa farxad iyo waliba waxa ka muuqanaysa shucuur kale dabeesha guriyalka korkooda markaa kurtina waxa aad helaysaa nicib oo udgoon ma sha Allah ila soco magaaladaada waa tahay anagu waxaan joognaa xaafada Islii ma sha Allah ka buugasho wacan hadaad hore u aqoonin waxaana guriyo isku ogo meesha ku yaalin waxa iskale Cabdiwali midka aan saaranahay hadaad hore u imaadada u imaanin waa ka wasaarada dadka Soomaaliya soo maro dhan hantiiliyaal magaalada hanta gashanayna isla yahay asxaabteeda aan jeclahay waxaan leeyahay إن شاء الله وسود بيننا مدح إيوه مجمو هنا business expansion